بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما انتبه ومدى الصومالية بملكة سوى تشوكتان بوا مركلية إسلام ظاهر إسلام سعودان إسلام عبد الدون ويدل نبض وارتا إيان نلول قيمالة وأدونك إيو آخرة وشلنا إلهي إذن كي سيدة دلنتين بأد بلدين سلامية وحنا ذكو سلامية الله بإذن شعل وآمن سن وحادو تهين أق ويجران تضبضون وانوغين وحانو آه. لكن انت أق waan u ahay on garbo maad celinayo iyo anigu og waxa ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan ehel iyo qaraabanahay oo Ilaahay hal dhig naga sameeyay oo dhul wadaale oo dhulkooda la yiraahdo Soomaaliya mahallan lan ka he iyo waxyaabaha qoraafaadka ah ee ay qabka mooska loogu daadiyo doqonta dibadda ay ku kufto inta kadib
waxaan ku faraxsanahay inaan idiin soo galo su-aalaad is weydiinayseen oo aad aniga iskakaga weydiinayseen ama aad iska weydiinayseen wixii dhacay iyo dhuusamareebna aan waxaan ka aaminsanahay ugu yaraan aan idiin soo gudbiyo. Marka koowaad, waxaan idin leeyahay waxaynu ku ballansanayn wax la yidhahdo one vote one person, macnaheedu yahay waynu ognahay inaan hargeysa la geyn karin, oon burco la geyn karin, oo aan bu-aale la geyn karin, oo aan ceelbuur la geyn karin, oo aan galhareeri la geyn karin, ar waynu ogeyn. Laakiin waxaynu aaminsanayn oo aan sugaynay in baydhabo la geeyo, oo garowa la geeyo, oo beledweyne la geeyo, oo iyo qaar kaloo badan dhixii weyday oo waa inaga aragna. Madaxweyneheenni wuxuu inoo soo qaaday doorasho qalloocan. Dalku waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, diinteennuna waa Islaam. Waxaan anigu weligayba kasoo horjeeday, maantana aan weli kasoo horjeedaa wax la yidhaahdo saamilayda siyaasadeed inay dadka qaybsato, inaan anaga aniga iyo adiga iyo iyada iyo isagu aynu noqono idan la ysku darsaday oo saami loo leeyahay oo nimba uu konton leeyahay oo xasan sheekh uu wato konton idaa oo waxaysle la yidhaahdo oo mustafa dhuxule uu wato konton murusada la yidhaahdo oo ida kale ah ama xasan macalin wato konton idaa oo habar gidira oo u wato ninka la yidhaahdo ninka dhareer ku ka daadinayay odo waa dhareer dhareeraa jundi aada ogtihiin oon u bixiyey qoorowaytalle qoorowaytalle yaa yaqaana kolley dadkana waxuu u yaqaana qoorowaytalle waxaa la yihahda bahal ninkan hadda jundi la yihahdo waxbaadle lagu leeyahay waxbaadle anugu dhaqankaasna kuma aqaano diintaasna kuma aqaano iyo jileeca noocaas shuqulan kuleen laakiin dee maxaa calool hooyoy balaaya kugu kulantay qabiilku waa badweyn waxba kasoo baxaya jundi qoorowaytalle waxaa la yihahda quraanjo dhex godano asiga markaad aragto oo kugu soo dhacayso jundi qoorowaytalle waxaa lagu leeyahay waa wadaxwaadle asiga iyo ninka la yidhahdo adila kurure ninka united nationka ninkaad ugeedeen waxaad ugeed ka dhigay libaax libaax u dhalay iyo ninka la yidhahdo adila kurure ninkaad ogtihin rabaaxada uu gamoolahan laga soo noqon iyo bilaahi iyo talaahi ninka la yidhahdo adila kurure yahay wasiirkeenna waxbarashadu raganimo meesha uu saas wallaahi hadduu bab midku ku yidhaahdo joog uu ka dhacaya iyo abuukar baalle iyo jundibo waa isku reera la leeyahay maxaa reero wax walba kugu jira dad gobahan u aqaana anugu reerkaas waana aada baana u amaanayaa marka anigu waxaan diiday in kuwaasina kala yeeshaan oo jundi ow inta dad noqdo xawaadlana ay noqdaan xayawaan la leeyahay oo meelaha ugu sahlan ee aan ku aadin karo wax ama aan ku sharixi karo marka xasan macalin oo murusada yare waa idahayga waxaana ku darsanayaa ciddan doono anigu waxaan ahay saamiley iyaguna waa saamigiyo waa idahaygii dalkuna waa meeshay ii daaqayeen intaa waan diida anugu iyo welina waan diidana daahir socdaana la yidhahda mabda baan leeyahay qof baan ahay nin weyn baan ahay dowladii waxay taan ogahay dadka iyo soomaaliyeed la qiimo weyn yihiin aysan ula qalmin dadku aysan ula qalmin in idan laysku darsaday ay noqdaan nimanka dadka ugu liitaano ay yeeshaan weliba xataa dadkaasu idaha naga dhigtaane balaayi ha qaadatay xaggeyna daajinayaan xaggeyna geenayaan ilaa noocoodaan ba aragnaa ya meel qaniinku ku badan yahay oo gafanuhu ku badan yahay oo boodadu ku badan tahay oo kudkuduhu kud iyo balaayo meelay degantahayna daajinayaan haddaan xataa xayawaanimada ogolaano haddaan ogolaano in aan noqono saamiga ayagu ay kala lahaayeen isku darsadeen xaggeyna daajinayaan allow guri allow kuwaas xoolaha noogu dirin rabbi war xaggeyna geynayaan xaggeynu daaqaynaa bal xayawaannimadii inaan aqbalnay ka qaada sida qaarkood u aqbaleen oo qabyaaladu ogolaysiisay ilma adeerada marka jundi iyo mahad salaad iyo deni iyo axmedoobe iyo haddaa le xasan vijay kumar iyo shariif oromo markii ayna raacdaanan xoola u naqano xaggeyna daajinayaan ilaahay baan idinku dhaarshay guri ba-ay iyo meel laga guuray iyo hoog iyo ba iyo gabre iyo hoostii iyo guldarro ka daran ilmaada rasaalka inooma wadaan soo hadhow heesi mayno oo oran mayno waa meel gabaahiira gey laga hayaamo geed ma laha
روح قاب شي قلين وكن ناس قلين هدوه مالين قلين كده مال ان شوق كرنون قبكو عن كرنون ما ينقين يعني هطلع حيوان ما ذا أقران والله كده والله يباني مالين قلين كده إيسن مال برواقع نقيني سدق ان كودين ونقعنا بوب دع لك إلهي وج غيرك وسجود قبلها يبسو بدد داد دفاي هلو تبدد عاوي موغي مالي جيرتو إياو إياو متقعنا سياسة دا إياو أو ما سعود ما الرابو عراشو إنت إلاك تا إيا مدحيس إنتو إلاكيها إيا ما نكيسا وحكسو بحاق الليابا وان وحوان قعانا إيا وحران ديدا إيا قوغل رقلي إنا فريسان ما إيو وقيتك وصغلا أحان شيقي يقروي كان فرليا أيان درادة إنو عاسهان ولي قاين الديدنا ولي لو الديدنا بلسا وحان روا دالكو ودالكيني أمدي ياسو ماليات إنتينا عقل إقالهي دالكيني ودالكيني one vote one person ayaa inta xukuumadda keentay ansixisay madaxweynihii saxiixay barlamaanka ka dooday la ogolaaday raisul wasaaruhu akhriyay madaxweynihii saxiixay la faafi hadana maanta wad maqleysaan oo waxa la yiri doorasho qaloocan qaar qabyaaladu wax ku taageeray waxay ugu leeyeen doorasho qaloocan ma doorashada dunida ilaahay wajigiis dadku ma waalan yihiin ما فيوغينا دا يسترد وكو عالانا سا هذا كو عالانا بلو فيرسو دورشا قف إيا عدقة والا قرتي او دما يسترن او دالك دروفات دي دا يو إسلا قراني دولدنا واكا قادرني قد دي دورشاين كما دا حبانانا واكا قادرني وهو معقول وهي معقول إلا والا قاتاي هرتو سيدة وحان لينا أنا سيدة نو معقول كو أرورنا وحالي لهذا sida waxa la yeeyay macquulka aan ku aroorno waa qof aqli leh waxa lagu garan karo iyo qof aan aqli lahayn haddii adigu rabitaanka aan kaliya raacdo waa weeye rabitaanka waxa ka weyn xaqiiqda maadaama aynan heli karin in burca iyo hargeysa iyo buu aale iyo galadeeri iyo ceelbuur iyo xaradheere la geeyo oo shabaabu shaydaan joogaan xaggeen doorashada geynaa inta xora ha la geeyo warwaa xaggee warwaa garbaharrey warwaa maaragtay meesha la yihahdo adile kuroya kismaayo warwaa meesha la yihahdo garoowe warwaa meesha la yihahdo beledweyne warwaa dhuusamareeb warwaa muqdisho warwaa afgooye saas ha loo geeyo warwaa marko warwaa barow ha la geeyali waa macquul waa qaadanaynaa waa macquul wixii inta doorashada laga qabanaya laga sii xorayn karo gacanta cadowga laga bixin karo ilaah diidka aana ha la tago oo haddii la ku run yahay laga sii qabto wixii laga sii qaban karo taasaynu isku ogeyn waa doorasho qof iyo coda oo qof inta bay dhaba joogtahay markay codaydo oo ay isla ogol yihiin oo aysan 311 qofood ama 300 qofood ama kan aysan u go'nayn markaasaa la yiraahdo doorasho qof iyo coda bay dhabo maanta yaa ka codayn kara ama xalka xeel dhibaan yaa u codayn kara ma qof iyo codaa lagu dooran karaa mise tiro go-an oo la yaqaano oo laga badin karin lagana hooseysiin karin baa soo dooranaya sharci ee go-aankii kasoo baxay dhuusamareeb ee madaxweyneheenna iyo afarti anigu maamul goboleedka haddii la yidhaah awood haddii la yidhaahdo ka ugu awooda badana waa cumar finish laakiin waa inkireen cumar finish waayo waa anigu waa kan aan ugu jeclahay wax meesha jooga ilaahay baa nimay runta ugu jecel ilaahay si runta uguma jecla wallaahi billaahi talaha waa ninkan ugu jecla inta wax maamusha ee aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaas aan ahayn inta wax maamusha ee maamul goboleed la yiraahdo ilaa maamul goboleed isagoo kaba weyne caasimadii iyo ninka aad aragtay meeshaad aragtaa haystaa inagoo sagsan ka jeclahay waayo macquul ula muuqda waayadoo horwataan dhariili jireen dhihi jiray balaayadan madaxa weyn lo xaggee idiin wadaa hadda waxaa ii muuqday inuu isaga iyo nan uu ka dhashay oo daa-uud la yihahdo ugu yaraan inay wax isu sheegeen wadada saxda ah dariiqa saxda ah dariiqa aan ku faani karo reactiga aan ku faani karo hoggaankoodu hayaa sas wallaahi billaahi talaa macquulullaahi wixii duruuf waa duruuf nimanka daa-uud wax walba aanu dhiibana madaxweynaha soo socdaan aan daa-uud u dhiibanaan leeyahay angu ilmaada reer leeban ku dhaashay cabdullaahi sheekh aan u dhiibanaa ma asaga inan gubad
waa yunisi baan ogaa abdullahi sheekaan arkaa isagaan arkaa nima waxa meesha geedka meesha waxa meesha uga barata ka reysa baladugu dawliga dahab adinku soo ma helina anigu waa aan meel feer weyn lagado ceel buur duleedkeedan waxaan ka helay buur buurtaasan un meesha qoto dahab dahab ku bariga markaa aad uma waan dhamaan bartay dhagaxaan soo qabtaba waa dahab markaa saal leedahay hooyo xagga ka tirka saar ma qaan wuxuu leeyahay waa dahab meesha iska bartay waa gudub waxaan ka daba tagay meel aysan waxba ku jirin buurtaan arkay wasan u qoday waxaan leeyahay markaa warmayo nimanku daud nimanku wax badan ayaa iga muuqda wallahi billahi iftiin cajaayib ayaa iga muuqda maasha allah iyagana wax leh dariiqa sii haya oo ha waa wacanina ilaahay baan ku dhaashay waa ku amaanantiin fatabaq iyo dhaxabadaa dhuunta ay ugu jirta waa la iska ridayaa iyo hadii lay kurnin dumarka iibinayaan taageeraya war waxaas waa diideen nimankaas waa niman aan ku faani karay abta yaal guuleystaana leh nima runta laysu sheegay ku aboonta anigu abtigay xaar lama cuni karo maa abtiyaalada axad karta abtiyaaladan iga abgaal waaye xasan fajay kumaar laybay rerya sharif orma iyo xabadaa iyo buntuqayga bartanka xabad u tala war xasan kuma aqaano hooyaday inaa xasan sheekh lama yidhaa ee waa abgaal aabay leedahay waana abgaal marka ariga arrin abtiga axad karta abtigay maxumaanan ku faani karaa anigu sowmaaha inaan ka jafo inta quraanjada ka jafo oo baktiga ka jafo oo dhaqdhaqdo oo nadiifiyo oo waxa xun ka tuuro waxa fiicanaan banaanka la imaado inta xun oo tuurtaad inta sani kugu soo hartaa laakiin haddaad inta xumeedi inta samaad isku duubataad jabada ku ridato maxaa qoron jeebka kaaga buuxa bero inta halkaasaan usii darayayaana sii badini nimankii cala kulcal meeshii waxay ka soo saareen sharci la yiraahdo 301 qof ayaa dadka dooranaya doorasho toos ah oo maxaa la dhahay ishag la yiraahdo farxiy aad baan walaalku salaamaya adiga dhamaantiinba iyo umadda hasha ku jirta farxiy wayis ognaa wax badan waa haliyayadeenni nabadiga nool dadaad waxaad leedahay war ma jirto yabka idile qabyaalada haddii dowlada lagu taageeri tago waa ciyaan daro anigu horena idiin yidhi war qabyaala dowlada laguma taageeri karo lagumana diidi karo waana wase lagu ridi karaa waa duqonnimo aabe haddaan maanta intaso meelo soo fariisa dhahdo waryaalaheen ninka la dhaha farmaajo jilibkiisu waa dahab jilibkiisu waa dahab dhegaha malaba ka wada marsan dhegaha malaba ka wada marsan laa ilaaha ila allah muxamedu rasuul war ma taqaanaan qoorjarkiisa waxa ada timihiisa qeybta hoose maarateen ma taqaanaan qofka taabtaa hijanadu dala kule waxaas ufaanna maahan ammaanna maahan waxtarna maahan dowlad iska rabtaagna maahan haddaan kayrre ka daba ooyo kayrre waxa u sacasile haddaan idhaahdo war waxaasu kayrre ammaan uma aha sharaf nooma aha wanaag nooma aha waa meel ka dhac bay u tahay marka sidaa wax looma tag dadku taageeraday qalad u fahmeen sidaa wax loo taageero bay qalad u fahmeen dowladnimo qabyaalad laguma taageeri karo qof qiimo lahna laguma taageeri karaa waa lagu qiimo dilaa lagumana caayi karo waa maratay cidina kaa akhrisan maysa dad weliga ammaanto qof aan fiicnay oo wallaahi inaan qofna weliga ka akhrisan adaa un iska daalaya mooyaan wax wanaagsan baa la ammaana wax xumana cayle horeyna waa tan adiin idi ammaani fan maxaala wanaag ammaan leh xumaanina cayle maanaan ugu qeybsha aniga miyaa u qeybsha awal waxaan rabaa marka meeshii horta qof iyo cid meeshaan kama soo bixin dadkan igaloo murmayeele waa qof iyo cid wallaahi waa qof iyo cid war qof iyo cid iyo qoor iyo xera la kaa jabiyo qof iyo cid mooyeysanay wixii la wada furraa hadda haddii la yidhahdo 302 qofood ma laga dhigi karaa dadka wax dooranaya 302 qof ma laga dhigi karaa oo doorashadaas ma geli karaan maya 301 300 ma laga dhigi karaa maya 301 waa go-aan la gaaray 301 qof ayaa wax dooran karaa ka badanina xaq uma lahan inay codkooda dhiibtaan male inta bay daba joogtaa 301 qofooda xildhibaanka labada nin ee ama dadka 4-5 dadka baratan siinaya ee haddii la kuro codkooda siinaya kasoo qaada laba xildhibaan baa baratamaysa labada xildhibaan ee baratamaysaahi laba sanduuq baa u taala oo midna nabad iyo nolol yahay midna ow yahay aranjan iyo waxay wataan iyo damal jadiid iyo magacyada hadday la baxeen waxay doonaan hola baxeen kuwa waa kuwa nimanku waa nimankii ilan maqaarkan inta iska siiyaan dhiigga iskama bedelina kuwa waa kuwa damal jadiid ilma leef ilmihii maaratay ilma mudursato xisbikooda iyo nabadiyo nolol baa meeshaan yaalla laba nin baa ka socota labada nin baa labada sanduuq kala wadataa
dadku inay codadkooda kala siiyaan bay ahayd, shacabku kala siiyaan. Hadda bay dhabay kala tala sanduuqa la dhigay, kasoo qaad sanduuqa. Marka labada xisbi ee nabad iyo nolol ee ilma mudursato wax mareeba labadii baa wada dhigtay, labada nin labadaasi kala taageersan yihiin. Yaa dooran karo oo labada nin qofka xildhibaanka yaa soo saaraya 301 qof, intaasoo go-aan lagu gaaray 301 qof. War maxaa mabay dhaba 301 qof wada joogta? Yaa badana anigu waa yaab wallaahi billaahi. Talaa dadkeen qabyaaladee inta dhiga tirtay oo inda tirtay oo qalbi tirtay oo dhuun tirtay, xataa dhuunta waxay nagu liqaayay, waxay u qaban ilq waxa la yiqaan anugu liqimaya adigu ilq waxa la yiqaan. Aqliga waxaad u qabtaa in laga karbaashay dadkan wada mingiska qaba muran maanta dhan kuma qancin kartid. War waxaa leedahay war 301 qof iyo 350 qof iyo 400 oo qof hadii lidaado ma qof iyo codaa konton iyo kow ma waxay ahayd ma waxay ahayd baal toosan ma qof iyo codaa maya. Tanna waa lamida waa laga badiyey doorashada qalloocneed oo kor loo soo qaaday oo laga qiimo badnaysiiyey wey. Doorashadii qalloocneed oo intii hore laga badiyey keliya wey. Intaas hortaan isla qaadanno doorasho qalloocana noo timid oo inta ka tira badan anigu 301 haddii xataa horta anigu sidaydaba doorasho qalloocan inaan gunnahay baan horta u arkaa, weli gun baynuna. Laakiin kontonkii iyo kowdii berigii toddobada nin ka tirsadeen abduligaas Shariif Sakiin ninkii muxuu ahaa iisheeg horta maxaafa berigaas joogay yaa joogay meeshan galmudugna yaa joogay madkaa joogay ba maxsuustay ma sacdi karin dhiga juun. Haddii alle idankeeda leeyahay muxuu ahaa xasan Vijay Kumar iyo tuug adduunka ugu weynay muxuu ahaa iisheeg ninka la dhihi jiray odayga xariifka ahaa, laakiin rag kasii xariifsanay ay tunnelka kala baxeen. Maxuu Cusmaan Jawaari banoonigii isaga ahaa noociisi xaafa joogi maayno tankiiber wixii meesha joogay ay wada lahaayeen way dhaamaan. Nio laba jeer buu anigu wayla dhaamaan, waxay ila dhaamaan waa midda koowaade. Horta labadii doofaar godgel god baasgel hadday meesha ka maqnaayeen dadku waa ka naxsan yihiin, laakiin anigu waa ku faraxsanaa oo wallaahiya. Soo labadan qiini horta meesha kama maqnaan, dad baa ka naxsanay. Haddii horta kuwaasu naga maqnaadeen meel lagu dukan kara yahay doofaar ganaf ganaf inyow war inyow maahan cod siyaasadeedna maaha inyow waa codka bisadaha. Cod bisadeedna ma ahan xigmadna ma noqdo waxna ma dadka maanta ay kor joogaan dhibaato qaba ku jeesjeesi maayo, laakiin waa dhibanayaal dadka ay kuwaas u taliyaan. Wallaahi waa dhiban yihiin, waana dad Soomaaliyeed oo nagamid ah ku jeesjeesi maayo. Waa dhib ehelo teena haysata waa ayaan daro, laakiin ayaan daradaas kuwa ku qanacsana xataa la iska hela Allah idin ogeysiiyo ya wallaahi kuwa ku qanacsan ogow saasaaba dad ku qanacsan yihiin ayaan daro ya marka waara horta waa ku faraxsan inaga maqnaadaan. Waxay la maqnaayeen baa walba yaraa, waxay la maqnaayeen oo aan ahayn duqniimo iyo jileec iyo niic iyo Soomaali Imaaraad iyo halhoosgee Kenya warneeda waxba soo kordhiyeen oo ladda inaga maqnaaye khayr baaba la maqnaa inay naga maqnaadaan khayr nagu jiray inaga horta maxay nagala maqan yihiin, maxayse qaadi karaan, waxay qaadi karaan oo ka wada doodi doonaa oo ka hadli doonaa haddii alla yiraahdo dhaawaca ugu badan oo inoo geysan karaan oo wallaahi waxba la fiiriyaa. Waa marka ay dhacaan sida iyagoo kale waxa ay geysanayaan Soomaaliya lagu qabtay isleeyihiin ma yeeli karaan, see looga gudbi karaa, jidkee loo mari karaa, dadaa waxay leeyihiin hadda see loo geeya garow hadday isagu diido si badan loo geyn karaa jirta, si badan looga marmi karaa jirta. Soomaalilanba ma argeysa la geeyo doorashada boqol siyaabood oo looga guuleysan karo oo dadka xuquuqdoodu ku heli karaana badan anigu idiin sheegi karo hebel saas waa loogu guuleysan karaa, saas waa lagu dooran karaa, saas xidhima kuga imaan karaa, saas waa boqol wallah oo bile anaa idin haya iska dhaaf waa nimankan siyaasadda noogu jira sareeye. Marka adeer u gacaya haday
كوفيد 19 كود اي كوفيد 19 كوفيد 19 كود هذه دتك كان اي سندح كان دتك اي وقف عيان مش كتين خير وي وقف عوده انه قال مقدمه ولا حكمت كين لاي انيا وحنا مي كين لاي يعدك بصراحه ني وحنا هين مي ينوك الارض انا ما قناده خير وي واحد كسبحي وحرب امريكا لبا وحي قدبدي مدحوينها دغيستي قدتي اي حرمي اي دركي اي دقنكي جيسي ولا قرتاي والله بالله تالله قد بد وجهي إيه كلمة ده أرتن ما هو ده فرمان شو عايك إيجان حاجةها حاجةها إيو هذا القو استنافيو بيهرتا بيهرتا غلوين بدني أي أي كفر سأل كانوا مارس كم فيري أنا وعن كفر يا هالبيجيز ماشوا وصعد ماشوا وصعد إيو وح وكوبه بعنا أنا لرف سؤال كان أدوا قرناه أديك أدوا لبس فيري ما هذا كنت سمركو كيلا ده لحب قو معوري لحد معوري لحد قفود لحد أجان أيان سكول جين لحد أجان أيان سكول لفري ياسين وعنقو يدي أدو ما أدو أدو ما حيوان ما صورت هذا أدو مركب سكو كعيا لحد أنا ويري لحد أدو نسم ولحد أنا دل أدو ما هذا العقل لهين إنن كلا جا قادي أرادر لحد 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 أرضيو لحد أرض إنه سنكويد أدو واقريتها حتى أنا في سؤالك أجان أنا نفسي أنا أقول أنا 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 ما أنا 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 ما أنا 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 وعم أدرس ذي إنه صن دمر كي يسنس ذي دعري إنه صن بدأ يدي يسنس ذي دعري إنه صن تكشى جوا حر لهن حريتنا ما بحنا وعسى كلا إثيوبيا وعسى كلا أوسان لهن إنه صن هديلا يكرر يوحي لكن حمد هذا وجدنا يدتك باب كيسها حاكا أريا حا يجرى هيد إنه صن يقص ما ينن واحد عم يكيم أنت يعني كوا هيستا ساسن كوا هيستا ده الكلام يما لها يعني عسى كلا نوقفوا كلها هاي سومالي أنا هاي قفنا إيه مالهن إن لي لا يهنا ما أمي سني وح في عن قفك كنا كرعية كي وح عمان وكنا دبنا وقشة كنا يا مركز نودي ذي ورفق سوا عدا ورياضي أنا ورت الألك رسالة جهلا ودق إنك قال هريري أنا على البور أنا جاري برجان يا دي لي مشي كرة وبحه يا عسويني يا لا على در حتى ورسيس نما يورو قال كاس دقن كاس اللي وابيي وحفي عن راعة اللي وابيي وحي حن يا وحفي عن سكرب قال لبضة متقع ذا اللي وابيي وحفي لبضة ساسا نوع ميزامة سديت حمانة لبي يطبن في عنانه هي هدي هدي أي هدي قفك كلاط ولا لبده ريها وناجة كان لبضة لهن قاضنا يا ما مالي إذا ما يستنى جتمال الله كيمة ده بقى يهوا كيمة دي قبلها نعوين إيه إن تنبوني انت لو وش وهدي لي كوري بيل لا انت لو عمير لا عبا تسنى معنا انا مع ابيست كيسو دي اركيا وري اخلق ادمه وانه وحنا ديدا وحنا اوغلاده ما غرانيسا ا من المنافقه دي مي مبدا يقول وعدي دلكيغا يا ددكيغا يا دينتيدا كاويا ورنا نهويا هويه نمدو هدي اي تاي واح حن هلا تاغيرو حقوان ولينن كيرادو ساما كان او غحم يدمرك ايبس دمركي امانن ايرادو وا بنتين والله وانك نغا ايبيي دقن كان ماهن دينتين ماهن وحنا امانن ماهن ودن نقن ماينو نقول لتل مام مايو نقول لتري مايو انغا ماهن ابي احتا انغا ماهن فيجاي كومار ليرا حسن فيجاي كومار فروخو كدلنا غتك بلايها كوقاده قال دويد قصرك يقول في أنا أنت يا رأي بحر رعيه أنا برنامج كي يقص على دمر با تسوي مادين قبيلة ذي سنة دمر قبيلة ذي سنة حما هوي وابو هوي قبيل بميالته وويل كده شيء سكر ريلين أنت صار قال هوية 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 غير صار الواء أي أي دلع أبتي الذي يعاي ألا كوقاد نعلى والد كاكويل أيضا سدلة مريم اللي ده قرداس مريم هذا الكلام عشان بر تأيي وحسرته با قبر ايضو ايضا شيء سخرانسا
oo dhala sidata ayada naftirkeeda inta kasoo kor dhacday bay naayga tag markaas gabadhi waa mid iyadu dhashay sakhraansan anigu hore markaan idiin leeyahay war hooyo wanaagsan waxay koriso baa wanaagsanaada I don't give a shit. Qamra iyadoo hoos taalo dhala kale ka boobay inaad daawateen in kale mooyaan naayga life ku jirtaa habarto naayga tag iimaanka laga qaadi naayga tag markaas ayatana I don't give a shit dhala ayatan hoos taala iyo dhala yaanan beeshay tan dhala gacanta ku sidataa habarta hoosteeda maryaanana waxaa yaala beer markaas inta caag inta soo qabatay koombada inta soo qabatay qanax qanax markaas inta waxa soo dhushay dhulka fatak wuxuu isku leeyahay gabadhina waxa leeyahay I don't give a shit Maryan Hebla waa reer Mataan iyo waxay ugu lahaayeen anigu reer Mataan waxaan ku aqaanay dad goba oo dhaqan leh oo sharaf leh laakiin habar waalan marka waxaan rabaa sababta aan u keenay waxay tahay war dadka noocaas weeye dadka aan dowladnimada fahmi karin dariiqa noo wanaagsan fahmi karin kuwa dumarka iibiya raacaya kuwa badii gatay raacaya meel ay u socdaan aan aqoon ayaan yufka ah I don't give a shit ilaa gabarta markaas ay tanoo leedahay markaas yaa naayga tag naawa tayd inay tahay kasoo baxsa tagtay dhalay ka hoos naftay daf bala ku dhibsatay ilaahay ku barya marka ilaa aniga horta ana horta waxaan ogolahay anaanu foodhaman inay weeraraan wax alaale iyo wax anyaanyuf ayaanyuf ma taqaan ayaanyuf waxa xunoo la iska maaratay rifrifka marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ilaahay ijcala baa su'aal wadaadkan sheekhan maaratay soomaaliga ah intaad caayisaysan dhaladu kugu kor daadin balaayaha ku qaaday waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan halkaas ka tuso waxa horta aan garan karin meesha loo socdo waxa aynu rabno waxaa noo wanaagsan oo ilaahay loogu yeeshay inta gurigooda ma maamulo naftoodaysan maamul kara naftooda dadka annaguna waxaan rabnaa inaan dadka ku hagno war maxaa noo wanaagsan waa garamayn cala kulli xaal garankan waxaan u jeedaa soomaaliya meeshan ka nimid weyn wadoogna dowladnimada laguma taageeri karo qabyaalo laguma taageeri karo qaar baa farmaajo kheyro caayaya farmaajana ammaanaya qaar baa farmaajo caayaya khayrana amaanaya war waxaasu dowladnimona maahan caqlina maahan dadnimona maahan waxna kuma bedeli kartid naftaadaad u been sheegaysaa dadku kaa maqli mayaan war waxay nimanku galaaya waxay gudaan waa ogaayeen maxaa la isku qabtay dhabadood isku qabteen oo qodoba maantan ka hadlaynaa maxaa meesha nooga soo baxay maxaase nooga faa'iidaha iyadoon ka hadlaynaa waxaa meesha nooga soo baxay doorasho qalloocan oo dad go-an keliya ay wax dooran karaan oo 300 koob iyo kontankii waa ka nimid madaxweyneheennu khudbaddii uu saaka jeediyey khudbadda aan anigu kolley daahir ahaan waa ku diirsaday horena waa idinku sheegay hagagiisa dan igama genin laakiin waa nin dadka la daacad hadla waa shaqsiga keliya wax meesha laga yiri isagoo ku talagalsan dadka gaarsi isiraad horta dad aragtaan farmaajo hadlaya dadku la hadlaya shacabku la hadlaya oo lahaya dada u gartaanu halkaasaan taagnaaye weyan hadalkiisu intaasaan soo marnay sidaasay ugu yiraahdeen saasaan ku iri weyan hadalkiisu haddii na yimaado waa beentii ee kumaynaan baarlamen mana jirin weli ma aragteen yaa arkay lama arag oo ku faraxsanahay madaxweyne waana ku mahadsantahay horta waa qodobka koowaad in aad noo sheegtay wixii meesha ka dhacay intaa kadib soomaaliye dan ma tahay 301 soomaali ma u fiican tahay waa maya uma fiicna waa doorasho qalloocan waa nagu xanuun weli anagu malihin adiguna codkaaga ma dhiiban anna ma dhiiban maynaan wada dhiiban fursadaana lama siin weli waa iska gulnimadii waynu dhex joognaa balse waxaan rabaa mid ma qaadanaa waraya dhahaya rabitaanka macquulka ka weyne macquulka ma qaadanaa annagoo weli qof iyo cod rabnaa macquulka ma qaadanaa anigu daahir ahaan waxaan isleeyahay aan macquulka qaadanno macquulka aan qaadanno sababtoo ah ama macquul ama sidaan rabnay ama dalku hadumo waa wixii kuwa aan ku nacnay dowladda yaynaan hadda ku dhaliilin siday usoo qaadatay laakiin hal shay su-aal anigu waa qaatay marka waa qaatay waxaana idiin ballan qaadaya soomaaliya
mid baan idiin ballan qaadaya maanta, hortiina ka ballan qaadaya. Markii doorashadan uu madaxweyne kusoo baxo ee madaxweyne lagu doorto, ballan iyo axdi waxaan idiin qaadaya, sidaan baraha bulshada usoo fariisto ilaa haddii cimrigaas ii duceeya in ilaahay cimrigaga gaarsiiyo. Wallaahi billaahi tallaahi waa idin dhaartay weliba dabadan u qabanaya. Ninkii horta meeshaan ninki raba soo baxo, ama khayr ha soo baxo, ama farmaajo ha soo baxo, ama mid kaleeto, ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, haddii khayr haddii farmaajo dan noo yahay, ilaahaydii farmaajaha noo soo celiyo. Hadduu khayr dan noo yahay, ilaahay khayraha noo keeno. Haddii mid ka fiican u qarsoon yahayna, ilaahay ha noo keeno, si dalkeenna oo hore ugu maro, oon cadaalad u helno, oo dalkeenna barwaqadiisa aan u helno, oon sa wadani ka wanaagsana hadduu jiro. Labadaba allah noo keeno. Kii soo wadaniya ee diin leh, ee dhaqan leh, ee aan la gaarsiinin loo iscuntaan, maaragtay loo iscunay, loo inta la xereeya mas-uul wadanka mas-uul u lahaa wax ka gabdha iibinta iyo hoogaya ba iyo sara boobka iyo iskuulla boobka iska dhaafa, haddaad xasuusataan loo iscuntay yaa xasuus horta oo inta naag carabo meel ku cereedo loo soomaaliyeed ilahay baan ku dhaashay, inta la atay oo la atay 2000 oo neefa, inta la atay 200 soo hortay, ee 200 ay sac sac daaqaya dhegtiisiibuu raashin ka raadinaya uu goosanaya masiiruu dalku lahaa. Ilaahay baan ku dhaashay anigu been maan qaan, been maqan qofaa raba inuu waxa samaynto yaa minay loo cuntay waxaa ka ba'ay aniga ilaama fiicna way ilaa xuntahay ammaanna maayo waa caaya. Wixii fiicanna waa ammaanaya, ammaan ba fiicnaan baa ammaan leh, xumaana cay leh. Anigu laba kama dhigan wax walba, cerkeeya dhulka, dayacaya cadceeda, nineeya gabadh, ilaahay baa ka dhigay, maana anugu laba ka dhigay, akhiraya adduun waradeer wax walba ilaahay baa labalabeeyey. Anigu marka waxna iskuguma kay qarboosna, qarboosh wixii isku inta kala qaj qush inta kale sidoo kale saaraan iyagoo kala toostoosanaan leeyahay or waa kuwan wuxu yaa maxaay baabi'iyey adoo nool isbaabi'i. Waxaan iska diraynaa hanad waa beri axmed maxuu yihi hooyada iyo soomaaliyaba waa dameer waa iska moogtay kuwii iskuulkii abaarsan laga soo saarayo qoladii carabka laalaadinaysay wa iska ayaan daro qoladii maaragtay dilay gurooyay diinta laga saaray jaqanka laga saaray soomaalinimada laga saaray ee haddii ilaahay ku run yahay makhnuudku uu tababaraya wada xagga dambe wada taagaya hadda ee garaxaj iska soo carareyd oo arsidan hadee dhaqan mahay nagala tago ordo iyo carab ka soo carareen oo wixii futlaaladiskii Anderson Cooper ba ilaahay nacalahayd ku riday soo qoran adeer ku saaray waan tuuraya arnaga soo qor wax in Anderson ku daydiya Anderson Cooper baa carabka laalaada ka wasay waxaan rabaa marka waxaas waa la iska bixiyaa moogta waxaan noocaasoo carabka laalaadinaya waa la iska bixiyaa intaysan maryaha kaaga dhareerin balaayadan wada foorarto wada aan hadday yidhaahdeen balaaya fa ka leeday ileen waxa moogta iskuulkana lagu bartaa moogta iskuul lagu baray leeyihin moogta wax yaa ingaar alla kugu ridi lahay ku baraya balaayadan daldaloolisi wiilashayna halkaasay mariyeen faryaraday wada afka ku hayaan inkaar qabayaan waxaan rabaa marka soomaaliye inta xun waa lasii rajeemiyaa moogta ilmada reerdada aragtaan anoo inta jidkan ku socday ka yar leexday meel kale u leexday shaydaanka acuudu billaahi min ashaydaan rajiim baa lirahda dadxun kara dharbaxa lagu sii dhuftaa si ay kaga leexda nacalatullaahi calayha nacalad allah ku rido doqon iyo meel xun gabdhaheennii sooma caruurteennii iyo dumarkeennii soomaaliyeed ayay yaman ka soo qaxaya waad ogeydeen markaasay berbere soo istaageen waa idinkii ogayo la yidhi yaman iyo waxaa soo degi kara etoobiyaan hadda xasuusta inta kalena halkeeda joogay markaasuu doonayaa inuu inta gola kula soo galo isagoo Anderson Cooper saacada ku dhigdhigayay oo nin la seexiyey oo wataqiinan hotel Mansuur inta la seexiyey la yidhi aradoo ree hebelaho muddo waxba isku falay aradoo noogu dhufo nin lala seexiyey gola kugu soo gelaya markaasuu ku cayo dameer kulli nacalatullaahi calayh anaga la tagay waxaan rabaa marka Soomaali weyn ogaadana markaan anigu meeshan soo galo uma soo galo keliya mutacalim wadaad haddii waxaan usoo galaa inta qadiija caynte surud
أدم أول كوس الله عليكم السلام ورحمة الله عليه يدن وحن أصوى قراء إن أنا عذو والبالله إن أنا نفك الله الله إن أندرسون كوبر الميس الله الله إن أنا هديلي كوري جيت كدعرت الله الله إن أنا هديلي كوري ودريك سوالي الله الله إن أنا هديلي كوري عيلك ويود الله الله إن أنا هلو لف إيقونف الله الله إن أنا أمد سوالي ذا قيمة على الله الله إن أنا وحبا إن أنا الله الله قف والبو إنت هذا قاضو إنت كانت إسكندالي اللي إن كل جميع ذو بلنتين وعساس كل حجري قرب الله فيهن يا دريكا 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 الله ودمه مير ميرين يا أو مش سوق له يا سيد أندرسون كوبر سو ما يذكر مركا دريكا دريكا دان إذا بلايا كواسي دريكا على يسيا فريسو سعد حميد عن كوكون عي حدان إذا ذل ما ذي الرجال هن حين أو ورضي يوم حاجة كذا نردينا سعد حميد إذا كان أحسنها مركا بلايا يقهر الله فيها هنا إذا ورب الرسال كان روك أنت عن كوداف يا بلايا كوقادة يا نقفريسو سعد كذا قدت كلي يا بيه هي إن كارقبي حد هنا أضيق حق محاوي وحي الله وضع الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعن ربا مركا ورددو سوم دفك سوم اليدو وعين قادرني وعن اللي يرادو سدح بقر يكو ودور شق الله عن بين اللي شيقي مايو ويسك عدهاي هدي اللي إذن كيذ اللي يهي دواء وواجب مر هدي اللي مروي ما معقول كان قادرنا مسوحان دارنا ربنا مسوحان هذا يلي مين أضنم يلي مين ساملين هنا يرد يلي مين كو سدح بقول إيه كو قفاد دلك واتل كيمي دول إني منا وربنا حقيقة أنا تناتي مد معينو يلا معينو كي يلا ما أيدنا مسوى ديننا وسؤال ما شطلا أنا قد ظاهر هم وحن قبا أن قادم وحن إذين بلن قاضي إلهي وجه جيسا ما أنت مدحوين يمادو كان كينو يمادو إلهي مد خير أو صن أو شرف لعل إلهي نوكيني ربي هنوكيني كنقوون هكسني وكاتشان أبارسان قدري هنا دو أدير أرد أبارساء أدير معاني يلا قاحرني هول كلاكو سوقيه هند وابري أحمد أدير أرد هولاكو طالي وحي بحشر ديك ليقو برايكو قدري أنا قدري برايه اللي قفا لي أرد وحن قبا waa idin sheegayaa waxa waa idin dhaartay maalin horta mid khayr Allah noo kale mid khayr maalintu inoo yimaado waxaan idin ballan qaadaya sida aan u bilaabo qofiyad qofi waraaway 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 horta maalin san bilaabay aanu ii duceeyaa in Ilaahay i gaarsiiyo 4 sano ee soo socota in Ilaahay aan rigay dheereeyo ii ballan muxuu hadii ay ku rooyay idduciyeen ilaahay nooray anaa waxaan idiin ballan qaadayaa inaysan noo soo noqon tiro la yaqaan oo aan qof walba oo Soomaaliyeed aysan qof iyo cod lahayn qaadin dart sidaan u bilaabo ama qeyr rahimad ama farmay jahimad ama mid ka khair badan oo himad kiimad waxaan idiin ballan qaadayaa anigu markaan daar socdaan hal wax baan eegay halwa waxaan sameynayaa halkaas taas halkaas mana dhici karto anoo maalin walba la soo taagan oo is ogahay sida bulshada Soomaaliyeed aan ku dhaxay anoo aadna nin waliba anoo weyn xoradiisa oo antiisa ma maqlo xoradiisa soo maqla dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin ogeysiiyo wareedahay wax iyaga wax waxa keenay aamusnaanteena waxaan rabaa وحال ربا دوق ان منافقت اهين دوق ان منافقت اهين ويادو منافقت هي متى بقلو هروي وحلقوه بدلي كارو ها حماده ها سفعنا دوقو هدي او روني هاي وحلقوه بدلي بلان بارندين قادي ان دبض او قبتو ورماد حويني ورماد حويني وراوه دور اشتدي وراوه مركي ماد حوينه اللابس سنة مريو أما مسندك هو الرئي أيده كلاعت مرة بنوم واحد دم بيقول لي أقدر أقول لك شئيه أسد حسنا الجاريه والله إنني يلي سندك هذا حقي مري بس دور شو حتى ماشي أي مري علي ريس سجال برود إلى أيه أما سنت هاي فيصل أحمد أدر أدن كاكو كاكو مال علي هذه ودنية سوالي ذلك كاكو شرسة برتاسان كو قبسانينا عدكين وحاينو وحاينو بلابينا سيدان حقوق دينا ودعسان لهين مال انت وغور هاد هاد مالك يقاري كرا
سوقان لما سوق قاري مدحوينين وسوق راضي رئيس الوزراء هنا شلعي ويري شلعي تو وسؤال انا صوته وانا ربطتك سؤال اذا يكون دير سنة انا هدن كهلي مدحوين هاي رئيس الوزراء ما يكون كلام قين ما يكون كلام تغير رئيس الوزراء خير مدحوين فرمان شاء الله ولا تعالى انت ما انت مدحوين وسوق قاطي بيكون كلام قين إلا يبان أن كل شيء في رسول مدحوين فرمانشو هي رئيس الوزراء خير أو أمد الصوماليات ما كودا هي مسكادة اللبد بيكوين وحقبت كودا أو جيد ما هيكو كلام غين إلا يبان أن كل شيء أي شيء كرا يا صح سنة مدحوين رئيس الوزراء ابن آدم كل ما يسمع وده نقوم كريه مدحوين رئيس الوزراء خير ما عن كهين وحي سو قبتين لبدو دبا ولبا ان اغنهي وحي اي قبتين انا و ادون كرو وحا قلنا عبا هي حقير نمو وانا اسنمو و دوخ ما على دي كاغ دعد مدحوين فرماتشو ودني ما قفك يرادا نعل الله كريدو دنتي سموتا ها حسن على غيره ودني معها يس دنتي زجار كاموتي ها بيني على شيء مرة هل وحين لديه جرية دورة شديدة للبناية هاي بينو كأوريني حس على غير سو ما هين شم بقولوا لها سو أنت نسدع بقولي طبعا مدح وينه هو مدح وينها وهو الرئي أبد قرابة واللي جيس قرابة قرا قلت كيسة واللي جاي معرق مدحوينة قلت كيسة قرا وفرمات كوري انت انسو مرين بدي اوي موغي وردتك ما الله يسيو انت احمر اوك انت دتك ما باب يسي مايا تيم بان لا دغال ما هي وردو مركا دغو بيبسات ها الا اي بي انا صحي اهد وا شغقي روح صدق سومر يا وحبا واتان ديري وح بالانس يا لوسر يا وحبا على قرب ليها لبدو ذا كي كو قيمة بتان على قاطع ميزان روس حق سماها ماركت كي يجيس وما دعويني وقرر وح قرت محو قرتي الله بتشير من كاس اللي بكل مدوضون كاي ورقي إلا ماي كو رئيس الوزراء أنا جوون أكسن أيا كان هي أما رئيس الوزراء أنا جوون أكسن بان إذن كان أفكي زول لقمه هذي مثلا أنا أوري شريفنا موجي أنا أوري مركز دانا نقول فما تشوري جيك جيك واخر حرية نبا نحسن في جيكو مارا ناوري حدا نتاس فما تشوري رئيس الوزارة أنا قاقوا ناكسن يعني وكينا يا قف أفكي سعدو وحر نخونن وحو سيرو أدو هو إنكرين وحو سنبهن أدو هو ديهن وحو ويري ويري تاس هو قضب إسكاي إلهي هاحف ديو وانا شخصي وحقيرتا واسكول عنا سيكاي رئيس الوزارة haddan banoolni nolo cagawreejinay waaya cagawreej salaad kala to siyaasadeed oo tiiliska ama balaadka ama qobka mooska la isu daadiyo haday sanahay iyo qob canbo dhulka la isu dhigay meel shameedaan la isu dhigay haday san ahayn oo wax labadoodu wax isku ogeeyeen walaalayaal oo isan ahayn waxa kala tan markan dhinacooda agna aqal caafimaad qaba iyo maskax ibn aadan markan ku eegno waxaan feeyno franchise waan ninka kaliya ay wax garta taas wuxuu wariyay رئيس الوزراء إجا في عنا الذين كانوا وقذب كقوات أذو وما ديه كرتيد أنا وديه ما يو بدل كيسة إيه سيد ويري سك الدول سك عيري أنا وبرخات أنا واسيد ويري يا رقات أذو وما ينكر كرتيد وحسن ليه إنه ما ديه كرت هلك هلك سودة ما أنت قد بدأ وجه الذين يي ويري قذب مدبال بعوري مدبان كوكر دنا سو ما له سو ما له سببته ويري البقرة الجماعة بلعب كروه هي أيضا أعرف كلا بلعب مدينة مدحينة البغر بعوري مد بعوري مد بير ويقص حس وهي قلنا تقط بده يلون سوا ما قاعدين كرنا لكن قط بده مدحوينها أنا جم هذا علينا إيه عدنا ماشي أنا إنهم كحصن وهبون أي سوا قاعدنا يا وحكم ده بعوري وهي أصام رئيس ذي أي شرق القول جين ذي أي ربان إن لا كوي لا وطن قفاض لا قد قاعد وحصل دور لس وحصلهم وقت سكوت بيه وعن ربا وحياه مدحوينا لو قيمين كرام وحيل عنهم
mid baan ku qaldanaa bii mid baan ku qaldanaa waxay ahayd uri albaqro iyadoon alif wax male la bilaabin ila albaqro laga bilaabo qof iyo cid in xoog bukasan iyo qof iyo cid aan rabay madaxa ra'iisul wasaaruhu waa la rabiyay markii hore wasan la rabayn wakiil ra'iisul wasaaruhu gacantiisa ku akrinay waa tii madaxweynuhu haddii lay ku run yahay uu saxiixay ra'iisul wasaaruhu dowladdiisa waa tii baarlamaanka u gudbisay qof iyo cod baarlamaanku waa kii soo saxiixay waxaan waa laysla wada rabay danta gaarka ah markaan ka dhaafna firiyata maanta ma ahan danta gaarka ee farmaajo iyo danta gaarka ee khayre maaha waxaan ka leynaa waxa weeye wixii laysku qabtay yaa saxsanay yaa qaldanay waa gabangabadaan labada qofood waa laba qofood oo aada u qiimo badan aada u qiimo badan wey waxaan ku kala qiimeynaynaa madaxweynuhu afkiisu ka yiri aniga hal xabaan ku qaldanayo wuxuu yihi anigu waa rabay anigu wax meelan ku dhegganayo qof iyo cod waa iskula dhegganaya intaas markii hore oo waa kii ra-iisul wasaare uu akrinay waa tii ay isbarbar taagnaayeen macalin mursal iyo waxa dhan waa tii isla joognayeen iyo cabdixaashi iyo kulli waa tii laisla joogay madaxweynuhu wuxuu yidhi alif wax male inta la dhaafo in albaqre laga bilaabo rabitaankaygi taas uu ekaado yani taasay iga gar lahaayeen madaxweynuhu afkiisu ka yidhi maxaa laysku qabta marka sidaanu ha dhacdo iyo yaysan dhicin baa laysku qabtay sooma labadooda marka madaxweynuhu xaqiiqda iyo macquulkuu maanta akhristay afkiisuu ka yidhi macquulka ayuu akhristay khayraha uga horeeya marka khayraha macquulka marka hore akhriyey rumaystay qaatay madaxweynuhuna wuxuu u arkay inaysan dan ahayn aakhirkiina waxaa iskugu timatay dantaa madaxweynuhu afkiisa isaga ka yidhi waana uga mahad celinaya inuu arrintaa yidhaah inuu isna la qaatay oo arrinkiibaan qaatay yuu yidhi waayo anagu firi idinkugu celin maayo adinkuku celceshada shalayto halkii ay isla joogeen ee qof iyo cod ahayd ee ay saxiixeen ee ay baarlamaankamaya marka horeyso inta soo deereen baarlamaanka u gudbiyeen baarlamaankii soo ansixiyey madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu gacantiisa ku akhriyey madaxweynuhu u saxiixay qof iyo coday ahayd waa laysla ogolaa khayr wuxuu ogaaday inaysan suurtagelaynin madaxweynuhuna wuxuu ogaaday inaysan suurtagelaynin maanta laakiin waa ku kala maqan yihiin maho qofka nabad iyo nolol jecel taasuu ka fakeraa nabad iyo nolol iyo ummadda soomaaliyeed iyo aayaheeda iyo dalkeeda iyo ragga halyeeyada ah qofka qiimeynaysa ee ka fakeraysaah saasay wax usoo saartaa inta ka fakarto wuxuu hadday kugu weyn yihiin oy kugu qiimo badan yihiin aada baad uga fakeraysaa haddaysan macna kuulahayna dadanba ka geli maysa haddaad qabyaaladaysan tahayna meel bay kaaga dhegeysaayo dhegeeye caqli iyo endhamidna malahda argaagaxa tahay argaagax markaanu argaagax waxaan leeyay war argaagax halga mahayo kor dhacin xaggaiga fariisa balaayaa ku qaaday galab galabtaada hamogi balaayaa kula jilba weynaatay madaxweyne farmaajo wixii maanta uu yidhi anigoo ku diirsaday qiraal bay ahayd waxay dhacay oo dhan buu inoo sheegay markaasuu haddana qiraal la sameeyey waxna wuu noo soo qaaday waa madaxweyneheenni wadaneedna waa ku naqaana waan ku daba kacaynaa laakiin madaxweynaha midaan ka rabaa anigoo jecel jacaylkaygan ku salaynayaa weli madaxweyne sharafkaagaan jeclahay wanaagaagaan jeclahay waxaan kugu arkaan jeclahay wixii horan kuwii hore waxaan ku nacay wax ka bedelan baad ii keentay taasaanoo kugu jeclahay hal wax oo sharafkaaga ka mid ah ra-iisul wasaarihii shalayta aada ku dirirteen waxaa maanta aada ogolaatay raalligelinsi ilaahay baan kugu dhaarshay waabad siisayo inaad ku qaldaneed waa sheegtay laakiin waxay ku qurux badan tahay adiga iyo ra-iisul wasaaruhu waxaad ku kala tagteenu waa isla fahmi waagi arrintan inta ninkii ama u yeer ama rag isu u wado ama idaacad la fariiso in aad arrinkaa isaga ah qalad ka gashay ra-iisul wasaarihii adoo wadaniyadu kugu jirta oo wadaniyadu kugu kaliftay
ودنيده اي كوكو كلفتي او اهيد قف اي عدان ربا نينكار نوا شر ولا اد او قادتي اسلا مركينا اد اسلا ايدي هدرا قادتي اسلا واحد سكو قمتين اد سو قادتي مدح وينا واحا كو شرفا او كو قروح بدن او داد نما كو اه او ويحي الويقيني اي قرال كي هدنا مت سدحاد كو اه adigoo ninkii odayga ahaa waxa aad ku dirirteen maadaama aad adigu fulisay hadda oo aad tii yeeshay oo one for one person ka meesha ka baxay oo wixii isagu waxaad ku dirirteen meesha yimideen oo isagu u yiri warqof iyo cod suurtagal maaha maanta ee wixii wax ka badan hadla keeno madax yaana albaqra laga soo bilaabin war ninkii dadku way wada eegayaan dadka aad hogaaminaysiin way wada jecel yihiin war waxqabadkiina idin ku jeclaadeen war codka aad tiraahdaana qiimo u samaynaya war arrinkaas wax ka qabo sharafkaaga kor u qaad ilaahay baa ku sharfay wanaag baad leedahay laakiin meeshaas waxaan kaaga barnaan fursad meeshaas fursadaa kaaga barnaan madaxweyne wallaahi sababta oo ah dadka way garanayaan wadada ibn aadan waxaad sala ku dirirteen baad maanta ad waad waad soo qaaday dadku usoo qaaday محمد محمد أدوان كو سلامة يا أديك إيو فيصل أحمد ناس كهانت نظيفو أدوان كو سلامة مدعوينه تي وربا هرقى شي لكن لا روي إن لديدو نظيفو نظيفو يوسف هدات انكال لأني قدتك أنه وعن ربني في أفير صدر guddiga doorashooyinka madaxa banaani waxay yiraahdeen qof iyo cod baynu idin wadnaa qof iyo cod ayaan idin wadnaa sharcigiisiina waa la saxiixay qof iyo cod xaggee la geyn karaa su-aal ah baa timid garow waa la dhigayaa kaalka ayaa la dhigayaa hobyaa la dhigayaa dhusamaree baa la dhigayaa beledweyna la dhigayaa xamar baa la dhigayaa baydha baa la dhigayaa qof kasta oo soomaali ah oo codkeeda baxsan karto oo 15 weyn baana dhiibanaysa baa la yidhi taasay ahayd madaxweynuhu tuu doonayey ra-iisul wasaaruhu noo ballan qaaday nagulala ballamay 301 tira go-aan miyaanay ahayn dadku haddaysan indhalahayn dhegal ahayn maan lahayn waalan yihiin wax lagu qancin karo anigu ma garanayo waxaan uga socdaa doorasho dad banaan naloo keenay oo ka badantii 50 ahayd oo 3 jeer ka badan 3 jeer bay ka badan tahay maxay ahayd 50 bay ahayd 50 ku dar 100 kale ku dar 200 kale ku dar 300 hal ku dar saas oo loogu xisaabiya dadka dhegahala ee aad isleedahay dadkaanu ayaan dara haysataa caqli ma jiro waxba kama dhaadhicin kara meel uga dheganta hal meelu ku yororsanaya qofku yag may meeshaan yag war yag afma doorasho qalloocan baa naloo keenay shalayna madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in doorasho qalloocan kula diriray ragii maxaa la iskugu faataa baqleyda beenta la iskugu sheegay ma madaxweynaha wuxuu doonaya 301 qof miyuu doonay maxaa beenta la iskugu sheegayay maxaa la faataa baqley warad manigaa doonaynay oo shacabkii ah 301 markay wax dooranayaan dadka soomaaliyeed ma 301 inta madaxa banaani ma 301 bay dhaba ma 301 qofaad joogta raaweyn ma 301 qofaad aqaar kood waxaa fiican lama rabo amag lama rabo waxaa fiican in af caadiya horta waxaan rabaa inaan miir leedahay miir haddii laakiin adigu meel kaaga dhigto bartiyaan ku dhiganaan yag yag war yug dee waxba laysuma sheegi karo 301 qofood ma ahan doorasho qof iyo cidama qof iyo cid anugu qof mihi haddii hadda beesha anugu aan ahay waa ugu yaraan markaan laf ahay laf habar idinle reerka la yidhaha markaana
ugu yaraan aan ka soo qaado haddaan adeysada kuwa kale talaankaana dheer futadaana dheer markay ilaahda mal yaraana bal aan ka soo qaaday in maadeer reer inaan 100 qofoodna may maya in aan ka soo qaaday inaan nahay 400 inaan ka soo qaaday 400 annagoo wada fadhinna meeshiiyo taag taagan soo dooran karnaa xildhibaan ka aragno afarteena 100 ma wada dooran karnaa mase 300 iyo 100 nagala bixinaya laba xildhibaan markay isu yimaadaan ee ay baratamayaan ee ay meesha yimaadaan sanduuqi meesha yaallo 400 keliya markaana hadda reer milyan ah baa waxaan kasoo qaadanaya 400 oo ruux keliya iyagoo fadhiya oo meeshaan fadhiya annagoo wada fadhina oo wada goob joog ah markaanu doonayno inaan xildhibaan dooranno ma 300 iyo 100 qof baa inoo dooraya mase 400 baa dooranaya doorashada dadban waa maxay macnaheedu doorashada dadban waa maxay macnaheedu doorashada dadban aad maqasho waa wixii aan ahayn qof iyo cod qof kasta uusan xaq u lahayn inuu doorto qof kasta uusan xaq u lahayn inuu doorto oo macnaheedu aan leeyahay inta xorta ah inta aan firi hargeysaha la geeyo kuma dhihin anugu buraca han la geeyo kuma dhihin anugu xor maaha dadka maanka ka dila caqliga ka dila xoog ku haysta weelaalan baa haysta xor maaha buu aale ha la geeyo kuma lihi ceel buur ha la geeyo ma lihi dadaan diin lahayn xoog dadka ku haysta baa haysta beledweyne ma la geyn karaa beledweyne marka la geeyo yaa wax dooranaya dadka degan ma kasoo qaad 4 xildhibaan baa kasoo baxaysa aan kasoo qaato marka waxaa kasoo baxaysa 3 xildhibaan 3 waxaad ku dhufataa 903 ruux 3 xildhibaan baa laga soo dooranaya 6 qofood baa ku bartamaysaba 3 baana laga dooranaya magaalada muxuu ahaa la yiraahdo beledweyne la yiraahdo ama xawaadle haddaan ba yiraahdo 3 xildhibaan oo xawaadle ah marka laga soo dooro tago oo 3 xisbi kala waata ma 903 qofooda xawaadle beledweyne ma waxaa degan 309 qofood taasa idan la waa qof caqligiisa ooya xawaadleba waa 903 qofoodba waa qof aaminsan taas caqligiisa waa qof intaa ku jiray wey muxuu igala xisaabtama muxuu wax kale yiraahda waa qof aan aaminsan magaalada beledweyneba 903 qofooda degan ma dooran karaan 3 xildhibaan ay kasoo baxaya 6 nin ku baratameen ma samayn inta 300 ka badan 2 xildhibaan ma kala saari karto qof 302 ku darsan kartaa qof jiji walaal aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaantiin qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa inta goobta joogta inay codkooda dhiiban karto oo aan laga celinayn oo ay xaq u leedahay xaq ma u leedahay 302 qofood inay soo doorato xildhibaanka xildhibaanka ee adrigi kura doorashada ku jira ama 2 noo baratamaysa 301 qof ka badanay cod ma siin karaan dadku ma 302 xildhibaan ma waxay doorasho dadban saas la doorasho maaha wax la doortay maaha way dadban tahay wey macnaheedu markaan qeexto waa wax ka leexsan dad baa soo dooranaya 301 qofood baa soo dooranaya awalna maxay ahayd 100 qofood baa soo dooranayay waa dadbaneed qofaa lasoo dooranaya lakiin waa dadban tahay mid dadku xor yahay oo qof waliba waxay doonto ay dooran karta maaha ma accepti garaynaynaa ma ogolaanaynaa anigu waxaan leeyahay haa madaxweyneen mise nooma soo qaadin yes waa qaadanaynaa laakiin ereyga af soomaaligana lama weecin karo xaqiiqda in la weeciyana ma ogoli dad aan xaq u lahayn inay weeshaan waxaan leeyahay war iska eega shaqalada ha isku kufina ganax ganaxdiina ma wiyi jilbahan dadku hadday jilbahan ku dhuftaan waasan tahay Fatima Cabdi Najma Nuura waa xor waa xor dadku waa inay xor ahaadaan wax dooranaya xor ma unahay doorashada inaan soo doorano xildhibaankeena 301 qofood miyaana annaga dhamo markaan xildhibaan rabno imisa beledweyne wax ka dooran kartaa imisa magaasha la yiraahdo wax ka dooran karta baydhaba ka dooran kartaa muqdisho haddii aad inta milyan oo degan meeqa wax soo dooranaya
هدي دور شقتك تمثلني قصة ورالي وحنا وحلو هو ذم لحب النية وقف ولا بقى حق ولا بقى يسوى مالي إني وحدة ورتو وحنا وح وح قلعا وحديثا شنكون هاللي هذا الراحل اللي بانكا شنكون أي صوت دورن كرتا هل قف هدي القدرة وشنكون إيه كو إيه نغطو حتى ما دورك اللي يدي لي هذا ودور شقلوا شنكون باح اللي بانكا صوت دورن إيسا لابدا نين إبرا تميسا شنكون بقى وعدين كرتا مركا اللي ويراد ودور شقلوا عنوه أو أنت كلا شن تكون مويا أنت كلا أو مدورك رتاع مية حيرك أودي ليه لك تيو مثلا لك تيو الجهسي حيرك النم حقري شرعي جن نم حقري قف كستو واحد دورك رتاع شن يتم سنة كوين عدك يقول لك رتاع مالها حرطة إيه لك وحلق دورك رتاع مركا جناح جناح لا يجيل بر لخلفسيا يحصل لخلفسيا كوعي الدواني ككع كفسي كفتين تككع كره لو يستاجو دلك أن قرب يستأجنو دولدة أن قرب يستأجنو واحد عامو ولقين ما إن أنا أرك كنت مركز الله يسوع كنتر ما شيء كأي صدق بقولي كوبن هاي سمع ولي حر مني ولي قف يعد ما إن أنا قارن ما جت ما دحوي إنه هو كجرابي وعنيري والله يجس حنا إن أنا البحر قبصه ومعنيه دي قف يعد وحن هذا قصة النقضي ورساحي عن قصة النقضي رئيس الوزراء نتاسيكو خلا تجد labada dunida israeli galiyan oo leeyahay madaxweynu arrinkaas arrin oo wixii lagu kala tagay hadda waa iska muuqatay madaxweynuhu inuu ninkii yeeli maayo dabcan inuu raisul wasaare kala noqdo oo ku soo noqdo ma aqbali doonin balse inaad ka raali geliso arrintaas iyada maadaama aad yaqiinsatay maanta aad qostay madaxweyne madaxweynihii yiba tahay jacayl badan baan ku qabaa waan ku ahan weynahay dadnimada aadan dareemi karaa waxa ku hortaaganaan ogahay sharafkaagan weli rabaa wallahi adeef sharaf ku tahay oo billahi adeef sharaf ku tahay inaad sidaa sala u tiri ra'iisul wasaare iga fiican saad maanta u tiri waxba la iga gar lahaa intuba waa gobnimo waa legacy inaad ku darsato waxaad ku kala tagteen ninku intan maanta adigu aad ogolaatay ee aad saxeeyay weeye inaad haddana mar kale to adinku asigoon madax ra'iisul wasaare ka yeeli doon inaad siyaasadiina kala midaysaan si aad u jiirtaan wax alaale iyo wax idan kor yimaad ilaahay gobowdi ka dhigay si aad waxaan doontaan u jiirtaan waxaan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dulfahan baas iyo doqominta daba joogta iyo iyo waxaan odhisay wareeshiye wixii khalad oo dhacay khalad walba oo dhaca waa laga heshiiray khalad kasta oo dhacayna keeshiye midaasna madaxweyne hadda haddaad wixii aad ku dirirteen adigu maanta aad keentay oo aad tiritanaan waa qaatayo adaabar sheegayo gobanimadeed yeeshay oo yiri wixii shala lagu diriray waa ku qaldanaayo albahraan iri iyadoon alif laga bilaabin albahraan u guuray waxaad yeeshaa madaxweyne ninkii ama si warbaahina uga jawaab ama ninkii inta isu tagtaan siyaasadiina kale ee mustaqbalka mideeya si dadka soomaaliyeed ugu diirsado waataan horey anagu idiin idi war bulaacadad ka kaloomaysateen anaa waxaan ihi hadda kahor khayre bulaacad buu ka kaloomaystay doqonoo dhana isaa kuwaan weligood kayre wax ka dhicin kuwaan weligood adilay ku roon yahay nabad iyo nolol aan ahaan biyaa u dhaamin kuwa aan garashadeed lahayn cid walbana siyaasi ay soo aragtay maanta ogsiino هي سؤال رأي الرواية وعاجة اللي هذا أنا سياسي كاه مبندين بان وعور دار سؤال داهر سؤال وابيشي مرصد الله يسكت ضيع يا مكت الله يقدره يا وقوة لم خير أما قبيلة بقول راعي أما فهم كابا أنت حاسس كاه أما مرصد أنت في كيسه ولقو سكال الله فلا فاينا يا ama siyaasadda inta aan sii gabeeyay dadka siyaasadda waa siyaasi aan lagu dhahay adil rabno in biyarkiya maxaa marka dhacay anuu waxaan rabay qeyro anuu maxaan rabay qof iyo cod qof maanahay ma aaminsani inaan ahay saami qof lee qeyro bulaacad baad ka kaloomaysatay waxaan kaloon idhi farmaajo bulaacad baad ku dhacday markaad raisul markaad danta gaarka raacatay isna uu danta gaarka raacday labadiinuna bulaacaddii baad iskula dhacdeen inta baana afkayga laga hayaa waa afkayga laga hayaa khayro bulaacada ka kaloomaysatay haddaad axmed madoobe iyo xasan fijay kumaar iyo shariif oromo iyo inyaw siyaasadda ahayd iyo waxa ay ku hadli jireen wax shabaha oo ah wax heshiis lagu yahay waa heshiis lagu yahay maxay heshiis waxa lagu yahay sharciga lagu yahay aan ku heshiin
الدستور كان إيه هذا اللي يقولون إيه شرعي إيه شرعي لا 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 ملمري يا ملحوينو صحيح يا برلمان كسر كاسال كاسال هالشيء سوي واح كلو وياك أو ساميلي ده سياسة وياك كلمة ده سينا ترى ده بقول لعاد بدك كلو ما يصير خاصة نقدر عليهن وات كلو ما يصير طيب لكن هالواح خي هذا هو حالي رياضة فرماتشو لبدينا لبدو ده لبد دانوت أو كرنشيد ده oo adigu 4 sano dambe madaxweyne noqo iyo dhinaca kala to ah 4 soo ahayd laba ku darso 4 kalena ku darso oo xal lagu doorto iyaduna way iska hortimid iska hormaadkoodu hadii aysan ahayn qob mooso noo dhigay ay qob canba iyo hadii aysan ahayn siyaasadu halkaas dad wax gartaan aan aqaligooda la caayi karin taas marka haday timaado mid da fiican iyo ninka ku fiican ma qeyrra ku fiican ma farmaajo ku fiican kaalimayn بلدويني أقرأ نيارت بلدوينها عين ترى يا مانتا بلا يا بلدوينا ما وقرأ تي مركينا ذم بلدوينا عينا جلالا بلدوينا وضد شرف له وضد لكن له وضد اللي بلدوينا ما وصورت ما داهر مكيات هاي داعش هاي دانو صقاتي ما جي بلدويني والله أنا بلدوينا هذيك كو عيني رون عمر يا تقف كعايه أبقى على أرمارو أدو شو أبيس أبقى على أرمام ما هن لما أنا عايه كرو وأنا دت شرف بدن وأنا دت وناك بدن أنت عنا دمر كي يبيس يا بده يبيس أنا أبقى على ما هي ودت قيمة يدري تلا معنا أنا له على قف عايه كراه وما ماشى كوسو قري كراه هنا بلوك من صار يا بني دي شيء وعي شرفي وراك وحنين أبقى له أبقى الحسن شيخ ما حسن شيخ سجع شيخته شريف أرمو أبقى اللي ما يرادو أبقى لشريف أرمو إيه شريف أرمو إسقى أبقى لشيء مركب واحد هون أنا جايز كسارة إن إيه حب الضي ده منطقة إذا في يقول جرس أنا إسقى ده راح أسوق هالك أبقى لقول أبقى ليال ملا وقعد عبد الله أحمد شيخ طاهر عبد يسوع وركيه ولي جايبه مجدي مجن والله بالله هي ترى إن أنا ولي جايبه هذا الكي جايبه مجدي مجن وحنك هذا الله يو وإسرع ما بقول وري قبل سعي غلب أيك على سارية حتى وحنا قلت كذا مدح وينك أبروجيس سيدا عن كل هاي إن أتكلم ضال غيا مدح وينو يس سمعت آه شقة دي ما هي وقلت يعني نورته وحنا أو ما أنت صاقة تفرمان جسر قوم كرتي ما قال لو كرتي وهو يسقو ميل يسقو أفكيس ما كيري والله يجي غلطنا وحنا كوك غلطنا والله يجي كسرنا أو هيدا البخرة على فكرة صبرا سدح بقول إياه كو ما بعد يقول شيء كتر الضق الدور الشقة في عدة ما يدي يقول شيء كذا واحد من الحوينه وفي عنه ما إنه الله مصا مسوى لجسي إنه لو نكاس واحد نقول خلتنا واحد استوى نقول خلتنا واحد كله دين شنا هو باب قوني نمن كان قرب خمسة شذو دنا هو دل كأي دت كأي دين ك دي دمر ماش دمر لقوي يسمع أمر الله يسمعنا يموت يعني دم دورنا يعني لو ما نغنى نكبره يسمع أنا وقيرنا واتاجر سناي فرماجنا واتاجر سناي وعن كتاجر سناي عن قبيلة دهين دارو دي يهوي كليين لبده ده واتاجر سناي وعن كتاجر سناي وعن كتاجر سناي وحقبت كودي قفنا وعن كتاجر يا قبلي أنا لو ديبي يا بدي أنا لو ديب إيوه سياسة ده إيوه وعلى على عن كأه أنا قلت لي ما يفرماجنا قلت لي ما حد عاي إيوه راح أسوي سياسة لغير هذا إيوه ها كات كيجا وسقط أنا سكفر دنيا يلا وحق قاضي سه walla wadad ka meesha jooga waska ka dhinaya doorashadana hadii aan garow lagu qaban xamar lagu qabanay sawtan hargeysa hargeysa subaxna lagu qabto meela hawina oo samareba ugu dhow lagu qabanay gaalka iyo geeskeeda kale lagu qabanay gaalka ayaa laba yaa u soo dhawan kara war ma war war waxaan war dadka laba qasbi karo wallahi baan gumeys dadka isoo u xiran kan ayaan qaysan farmaacana wax qabadkiisii baan ku taageeray iyo dhowristiisii raisul wasaaraha raisul wasaaraha ana wax qabadkiisii baan ku taageeraya ma mid baad ugu diidi kartaa mase haddii qeyrada haddii farmaajo la maano qeyrada lama maani karo qeyrada haddii la maaro ma muuqan karto waa in la qariyo tan farmaajo waa inay qarsoonto maaha macnaheedu in haddii aad nin legacy iyo waxa uu sameeyay aad sheegto kan kale tiisa inay meesha ka baxaysa maaha ala socota oo hilo ma baahna meesha
إن عبد الشكور كان قف كان سري يا مركز مع الراعين كرا دقف إن عبد الشكور مع الراعين كرا لأن كل شيء وأن قبي هذا هين هي الدغنيمو يا هذا قف كان راعي مع إن عبد الشكور ما هو حبوط تري مثلا قبيل كيس سوى قبيل كل راعية بولاي إن إلهي من كل شيء قبيل كيس يسيب بهدلي أنا وعانا سلاية وروح إلا قفاني تري بار القفانية كيدتك أقول تقن سنة بار القفانية كيدتك أقول لي تي ماشي إلا قفاني تري القفانية وحال نغطي جيس إنما دي قبله هو نوقضا بضه هو نوقضا ومارتي جرار وفتال كان أنا وفا النقا فتال تتحسن دي نغطي تقين هذير هذير كان نغطي خرير باع على النغرية خرير باع أو يا كوري مركا واحف يعني وركا سعون نغم بلاي قبر قرعتي بالإري تري وابنن دومر إيبني وابنن بدي إيبني وابا مد الدين تي عاية هي مد إلهي غير كوسة شو ذي وابا مد للنبي جوا قرافة ديستة عد كل رادين هي وروح عصو كلاطو قبلنا نلقوه من قضاء أمانا من قضاء والله قعرة الكزان وزيد دين هي يا ننزيب بعدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا بدون ما تنتهي أنت على كاسان تشونا أين تاجر الدولة دين هراء نصعنا دب أمين نانقون دب وماي نان نكون إهران ولا كغني سدح بقول إيه كودو قف إيه عدمهن هو دور شغله عن لكن هل كي هرا وكتيرني وعن تجدونا أفرت صوصعتا أي نان أقبل دونين تن ما أنت أنكو قصبا عني مدحوين الناس وغادي وعن السماين دونا دتك كم مرمية ما أهل لنا وعن لي هرت ما جرتان هرت ما تقنان دور شد ضدني واحد تاي قف إيه عدو واحد تايسه ما تقنان وعن لي وروح إذا أقوننا هكود دالنا أنا جانا إنا دوال انتين هنوشي جينا إيه واحد يا شام أفكين نقب صلا آهي رصعلا ما إذا نجاري لني الله يدك عفيو تعصم كقاضني سدح بقولي كودا قاضني والدور الشق الله عن مدح ويني هني النص قاضي والدنيا ذم كنا قيني آد بين وقنا عسنا هاي تنصص عتنا ويل وكدو ذينا ما لين تم تصان غضم والله قيل بابي يا إبلا هي طلع ورقاوي ورقور وربشن وربشن معي قبتين ورلعتي ما الله هي وأنا كو قصبيين دور الشق صص عتا أفرت سنة مركي لا دام يستو أفرت كويته إن دور الشق في عده الله yeynan dib u noqonin yeynan haddii aratan cid dhaliil ay sawiri oo dhaliil qabta waa isla kuwi salay aan iska dhicinay intaas aan anigu idin kaga tagayaa waxaan idin leeyahay in dowladnimada garab istaagno aan horay u socono dowladna qabyaalad laguma taageeri karo qofna laguma qiimo ridi karo sharaf leh oo iibsami mayso aan dowladnimada garab istaagno intaa kadib anigu waxaan leeyahay بلانش واو مدنين باتشرا مركب واكزي بودي لك هذا الكيك وحنا ليه متغنى إنه نقول يستي فأنا قيع عنك نقول يستي دولة تدني ما يم يقعد دوي نين يدنا عول بي يجي مدن نكها أقل بانا سوي ذنكر يم يقعد دوي إنه يوصل هوا وانا هيان ورمي أنا قموعة دب قال لي هدي لي كورة يا دورشان بالكن اللي يرادو حار والوالك يا بحار دلين دلي سنة يعني هو كيان يعني وأنا وادر بيان موج قبل نموي دول النما تكشرتها دل نموي دول النما تكشرتها دل يا اسمه يو دول النما تكشرتها دقون نموي قبيلة دل تكشرتها يقف الدعس قف واحد يشان ذلك هي ذاتك هي دينته دينته إن أنوينينه ذلك أنا أنت علانه دولتني مدنا أن جرب استأجنه رجعنا أن كلا صارنا سيء وكلا قيمة بدين أنا قحرنا سيء أن هروق مرنا سيء عدا أن عدالة وهرنا إلهي نوسن عدابته نوجينن الدنيا ذن أين أنا قعي بيسنن نعس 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 أم بتجيري كلا مركن نعس ونعس ما هذا كرسي ليدو ما هذا ليدو كرسي ما هيد نلاش بيرينك ما هي كنوكتا ما هي سكون نوكتا اللي مبشي ما ما لها دقنكا دلقتكا بدقتكا دينقتكا دين عيقا جيجيجا واحد حريدو ما بانا بيراد لا إس عمتي جوغي دادكا هنتي دو دي بوابي حتى دوكو تاقيرتي ما عاد سوكر لسي وحبا وساقدي أمبات كبيرتي بلاعدنا واسكو بلاعد كدبنا محالي لذا يا خيو خشن كان الله خاضو قد الله خاضو ee allagu khubo wa idinku khubeena ma ahne khashin yahow saasan deena intina sharafta la waxaan leenahay Soomaali weynay noolow horay u soco dalkaaga iyo dadkaaga yaa lagu yeelanay iska ilaaliya hagbadlayaasha iyo siyaasada iyo dadka bisada intaas aan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.